maamulka gobolka banaadir oo jirjira ay ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa amray dul dhigay shacabka magaalada muqdisho. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay qaadashada wax looga hortagayo xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in la ciqaabi doono cid kasta oo qaadan weysa fariimaha caafimaadka ee ka imaanaya laamaha caafimaadka ee dalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayay. Waxaa la xiray jaamacadaha iyo iskuulladii, waxaa la joojiyey dhammaan goobihii la isugu imaanayay, sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Haddii khatartu ay sii socoto, waxaa la xiri doonaa duulimaadyada. Laakiin ilaa hadda dowladdu go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada, maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhagan nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xiro, qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii usu imaatika qaara weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysayso gurigaaga, sajaadada yare lagu dukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni jamaacaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxaa laga qaatay culimo iyo caami waayarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhigo nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqa qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa, awalse meeqaa lagu tukan jiray. Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan. Waa masaajidda laga qaato, waa jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshada oo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay, kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabtu maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhaweyd 1 March marka arrintaa ka hadlaynay, 1 bishan waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladda is aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishan ayay bilaaban doontaa ganaaxu. Ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama talada la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kasto talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laazimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd. Bahda meediyaha, maadaama maanta intooda badan ay joogaan, iyagana waxaan ka codsanaynaa waxa dhammaanaya waa dadkiinnii oo aad aragtiin mar walba inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin, hadduu yahay raadiyo, hadduu telefishin yahay, haddii websayt wuxuu yahay ha ahaadee, inaad kaalintiinna ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo keliya. Maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintan. Arrintan waa masiibo. Masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyada oo kale, marna waa mid minallaahi ah. Marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Iskariye Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawaar.